الحمد لله رب العالمين الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد قال وحان إن شاء الله تعالى أن مانتا اسكول نميد وحويان محاضرة دي بشا بركيسان قصة سنة هوري اللي يدنكو إعلاميي دمان تيمبا علماء إنو لتشوكتنا إن شاء الله تعالى وحويان دكتور شيخ عبد الرحمن شيخ عمر قد قرنيسان إمامك مساجك أبو بكر الصديق iyo culimada waaweyn muasisiinta runtii North America dadkii ugu horeeyay cilmigan Ilaahay ku barakeeyay runtii waqtiga dheer ku soo qaatay haddana u taagan isagoo runtii juhdi ardaydiisina aan dhamaantana wadanahay agtanadana qadirid iyo sharaf iyo wanaag ka mudan oo ninaad qiimo badan ah Ilaahay xifdiyo sheekha iyo doctorka waxa kale inoo la jooga isna Sheekh Cabdi Nuur Hassan Rashid oo ah dhankaygan bidixda fadhiya isna ah imaamka iyo maamulaha markaska iqra iyo masaajidka iqra ee Sankaloor waxa naanaystiisana waxa la dhaashay Cabdi Nuur Bashaash waxa isna inala jooga imaamka Daarusalaam oo isna ah Sheekh Mahbuub baa isna inala jooga marka inta aanan culimada iyo mowduuca dhexgelin waxaan rabaa in aayadaha Quraanka Kariimka aan ku bilaabano oo inoo akhrinayo arday iyo culimada masaajidkan Ahmed Maxamed Cabdi Ahmed أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يضيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون أحمد محمد عبدي آياتها القرآن الكريم كونو أخري إلهي نوان فوق دمان تنبا ولا ليال وحنو ينقصوا فود له بيشي بركة سنيد بان وحبين وغهرين مرك إن شاء الله تعالى وحن وقتي عن مصفي عن ورد الجدونا bisha barakaysan diyaar garowgeeda ahkaamteeda iyo fadaa'isheeda insha Allah ta'ala marka inta aanan dhexgelin culimada aanan siin mikrofoonka insha Allah ta'ala sheekh kasta waxaan siin doonaa 20 daqiiqo oo isku dayo insha Allah ta'ala ku soo koobo inta aanan dhexgelin masaajidkan aan dhex joogno ee maanta aynu joogno waa masaajidka as-Samaaha Shakobi Samaaha Islamic Center masaajidkan quruxda badan
waxaa imaamka sheekh maxamed deeq xasan biixi imaamka masaajidka. marka insha allahu tacaala bal masaajidkan iyo taariikhdiisa iyo heerka uu hadda marayo oo kooban insha allahu tacaala ayaan rabaa inaan siiyo kelmada sheekh imaam falyatafadal. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. runtii aad iyo aad bay caawa ii farxad gelinaysaa masaajidkeena samaaxa islaamka center ee shakabi minnesota heerka aan marayna maanta iyo meesha uu ka imaaday. waxaa caawa ammaan iyo guul iyo achievement wax haddii lagu magacaabi karo noogu filan oo caawa ku magacaabi karnaa inuu nala joogo fadiilatu doctor sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar muasas hadihi dacwa fi amriika. ilaahi subxaanahu watacaala khayr badan ha siiyo. sidoo kale aan garabkiisa fadhiya isaguna walaalkay sheekh maxabuub cabdullaahi maxamed oo ah imaamka masaajidka daarusalaam ee Brownsville. waxaan insha allahu tacaala mawduuca qayb weyn ka qaadan doono isaguna fadhiya walaalkay sheekh cabdinuur rashiid almacruuf bashaash oo ah imaamka iyo maaragtay mudariska masaajidka iqra ee magaalada sankalood. sankalood oo inoo jirta masaafo aad garanaysaa intay dhan tahay 2 saacadood ku dhadhow iyo halkaa dacwada inuu caawa nagala qayb qaato uu nooga yimaaday. ilaahi subxaanahu watacaala ha ka ajirsiiyo ikhlaas iyo camal weynkiisana howla laabo hooga dhigo. dhammaanba culimada aad iyo aad baan usoo dhaweynaya waan uga mahad celinayaa arrinta dacwada ay maaragtay mar kasta waqtigooda ay gelinayaan. ilaahi subxaanahu watacaala fi miisaani xasanaatihi ha uga dhigo hawsha ay qabanhayaan. ikhwaani fillah masaajidkeena caawa meesha aan marayno iyo dacwadiisa haddaan waqtigu maadaama uu kooban yahay si degdega aan kusoo koobo waxaan u malaynayaa meeshii aan ka imaanay waan garanaynaa. maalmihii horreysay bildinkan soo galay aan bidhaantiisa la arkayay qofna muunan islahayn masaajid bay meesha noqon doontaa runtii sida uu ahaa iyo sidii looguba baahanaaba. reer shakabi waxay soo mareen waqti ay librariga iyo geedaha hoostooda ay isugu yimaadaan oo isku weydiiyaan xageen wax ka bilownaa iyo maxaan samaynaa. maxaa yeelay masaajidka ugu dhow salaad qofku u aadi kara ama dacwo diin u doonan karo xaafadeeda markii laga dhaqaaqo waa Brownsville iyo Edinburgh oo mid walba ay inoo jirto 15 ilaa iyo 16 mayl bay inoo jirtaa. haddii socodka baabuurka waliba oo winter state aan ku jirno la dhaha caadiga ana qayb midna 18 daqiiqo ilaa 19 daqiiqo midna inta in leeg 20 daqiiqo ama 20 daqiiqo loo socon hayaa. marka waad garan gartaan ummad muslimiina oo ilaahi subxaanahu watacaala inay caabudaan rabo oo guri maartay baytun min buyutillah inay ku caabudaan rabaan masaafada inta leeg masaajida u jira u safri jiray inay baahid ay u qabeen. waxaa ka sii daran oo xaafadaha Chaska iyo Chanhassen iyo kuwa kale maartay naga sii Jordan naga sii koreeyo Briar Lake oo inta in la ka sii shisheeyo ayagana oo loo imaan jiray masaajid aan yacni la ahaa. intaas oo dhan masaajid uu ka fakaranayaa ama uu masaajid u yahay. runtii waxaa ilaahi subxaanahu watacaala uu ku manaystay mahad iyo sharaf dhammaanba ku leh ummadda reer Shakabi guud ahaan iyadoon la kala qaadqaadaynin laga soo bilaabo dadkii aasaasay maartay camalkooda ilaahi subxaanahu watacaala ikhlaas uga dhigay aan rajaynayo kuwa caawana la jooga iyo kuwa nagan baqanba dadkii aasaasay ka soo shaqeeyay iyo maartay kuwii dhaqaajiyay iyo dhammaantoodba waxay qabteen shaqo runtii aan caadi ahayn. ilaahi subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. ikhwaani fillah مواضيعdan iyo masaajida ku xinaanshahooda iyo ajirka ku sugan iyo waxa inaan ka hadlo hoos u sii galo mawduucda ma doonayo mawduuca culimada ayaa maaragtay loogu talagalay Ramadaanka iyo xaajadiisa ayayna sugahaya. laakiin waxaad ogaataa bishii Ramadaan oo bishii mubaaraka oo shahru Ramadaan alladhi unzila fihi alqur'aan tii quraanka la soo dejiyay oo na sugaysa iyo fadaaishada iyo wanaageeda inaan ka faa'iideysano muxaadarooyinkana ay noo noqon doonaan kuwo joogto ah sida aan sheegay baa bishii hore oo maartay walaalkay imaamka daarusalaam isagana sheekh Cusmaan uu nala joogay kii ka soo horeeyay doctor Axmed Imani uu nala sii joogay kuwa soo socda insha Allah tacaala iimaan doonaan. marka fariinteedu waxay ku aadan tahay reer Shakabi iyo inta kale gaari kartaba مواضيعdan iyo muxaadarooyinka si musalsal oo shahriyan insha Allah iyo soo noqon doonaan. marka waxaan ka rajeynayaa dhagan nugul iyo wanaag inaan uga dulqaadano ugana soo qayb galno. culimadan insha Allah tacaala waan soo dhaweynayaa jazakumullahu khayran ilaahi subhanahu wa ta'ala ajir iyo xasanaad idin ka siiyo. caawa aniga meesha boosiga banaano arday fadhiyaan dakaatiradii iyo waalidiintii iyo
maaragtay rijaalu dacwa intaasaan kusoo gabagabayn lahaa jazaakum allahu khayr asalaamu allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh عليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ محمد داق بيحي إمامك مساجد شوكوبي سماحة إسلاميك سنتر runtii mawduuca uu soo koobay mashruucan iyo masaajidkan insha allahu tacaala inta aad aragtaan baa idinkaga filan ba wax walba oo masaajidkan quruxda badan iyo goosha quruxda badan inuusan iska imaanin wax kasta oo la sameeyana dad baa ka dambeeya oo sameeya marka ku dheeraan mayno waqti kale qaadan mayno waxaan rabaa marka insha allahu tacaala inaan dhaho dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee na daawanaysa iyo inta hadda fadhidaba insha allahu tacaala waxaynu dhex gelaynaa mawduuceennii saan hore u sheegay culimada insha allahu tacaala waxaan isku dayaa inay kusoo koobaan 20 daqiiqo waxaan ku horreysiinaynaa marka fadiilatu sheekh doctor sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar insha allahu tacaala si uu insha allahu tacaala inoogu jeediyo axkaamta bisha barakaysan ee inagu soo fool leh marka insha allahu tacaala isagaan 20 daqiiqo siin kadibna insha allahu tacaala mawduuca qaybtiisa kale culimadaan u deynaynaa marka fadlan sheekh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين إن شاء الله تعالى إلهي هبركيو dadkii masaajidkan ka soo shaqeeyay oo runtii juhdiga geliyay waa hawl weyn dadka kale waxaan ugu yeeraynaa in masaajidka la dhammaystiro la garab istaago culimada masaajidana waa buyuudi ilaahay marka guri ilaahay meel laga furay subxaana wa tacaala qofkaan lug ku lahayn ama aan garab ka geysan dee asaa ajarka maqaya marka insha allahu tacaala ha khayr siiyo dadkii culimada hayo asaasay masaajid ma lahan jirin markaan imid aniga waxaan imid February 26 96 aan imid February meeqa laga joogaa taqriiban waa 20 sano marka meeshaan Barnesville dhulkaan lagu hawoonayn dhulka xagga Minneapolis iyo maaragtay Seattle Washington iyo dhulkaasa dadka muslimiinta ay dhaha cadeynayeen muslimiinta naga soo horeysayna wax weyn sameeyeen ma jirin marka maantana alxamdulilah masaajidka Barnesville aan ka furnay u horeeyey kadib waa kan alxamdulilah populationka hadda waxaa loo soo guuraya dhinacana loo badan yahay hadda masaajidda waa kuwaan maaragtay khayrka alxamdulilah waa ilaahay fadligiis insha allahu tacaala waxaan wadankan keennay ka mid tahay khayr iyo waxaan keennay iimaan iyo dacwa qaxooti ma nihin waa nahay qaxooti marka si loo fiiriyo laakiin siduu yidhi cabdilxakiim nin la yidhaha reer canada aho la yidhaahdo cabdilxakiim quick la yidhaahdo muslim wuxuu yidhi soomaalidu waxay u haystaan in ay qaxooti yihiin laakiin waa wax ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay diinta islaamka inuu ku fidiyo anagoo gabdhaheena xijaaban anagoo islaam wixii aan garanaynin ayay noo yimideen gabdho xijaaban oo jalbaab watuu yidhi this is the Islam the real Islam is waa kanan salaadaha wuxuu yidhi jaamacadday soo galayeen waxay leeyihiin maanaa war meelaa ku tukanana siiya meelaa ku tukana maxaa la dhahaa war meelaa ku tukanana siiya salaaddii arun aan tukanay markii la siin waayo howl way isaga tukanayaan jamaaca aamiin war qol naga siiyo war meel hala siiyo muslimiintii kordhana waxay heleen meel ay ku tukadaan maanta North America alxamdulilah xijaabkii iyo dacwadii iyo waa gaartay aragga keliya qof gabadha xijaaban la arkaayo ayaa waxay tahay dacwa gabadha waxaa jira ka shaqeeyo xeryaha militariga sii gala arkaysa jilbaab wato oo ka shaqeeyo she is educated oo lagu kalsoon yahay waa qof aamina waa islaamku waa sii fiday Minnesotana qariib uu ku ahaaba islaamku markaan nimid alxamdulilah maantana waa la yaqaanaa muslimiintii wax laga yaqaan alxamdulilah taa waa taariikh waxaan umaleynaa inaan 3 daqiiqay qaadatay saddexaas waa ku darsanaya insha allahu tacaala ama waa ka dhima insha allah hadii ilaah yiraahdo taqdiimka soonka axkaamtiisa waxaa la yidhahdaa cilmi walba marka shay waajib ah marka uu ku imaado waajib hadduu kugu noqdo waxaa waajib kugu noqonaya cilmigiisa ina barato waxaa jiri ruba saa'imin lam yazidu sawmuhu ila aljuuca walcadash nin sooman badana oo soonkiisi waxba aan ka faa'iidin ilaa oon iyo gaajo ma ahe
waxaa la rabaa sida ilaahay doonayo cibaadada cilmigeeda sharcigeeda axkaamteeda inaad barato oo aada culays saarto oo aad tiraa soonkaygii muxuu maaragtay ku fasahaada muxuu soonkaygii ajar badan aan uga heli karaa maximum see uga faa'iideysan karaa waa inaad taqaano waa inuu kuu cad yahay ma aha dad inaad u xilsaarata ma aha cibaadadaadii iyo diintaadii iyo caqiidadaadii iyo maaragtay camalkaadii ilaahay beri kugula xisaabtamaayo dadku maxay sameeyaan keliya waxba laakiin waa inaad dhegeysa hadda waa la fududeeyay cilmigii waa fudud yahay marka insha allah waa soo ikhtisaarina 20 daqiiqo soonka yuu ku waajibaa soonku wuxuu ku waajibaa qof kastoo muslim ah oo caqli leh oo qaangaar ah oo soonka kari kara oo aan dhiig iyo dhiigga umushii xaydka aan qabin aan ku celiyo waxaa qofka waajib ku yahay qofka waa inuu muslim yahay gaalka asixi maayo caaqil waa inuu yahay oo caqli leeyahay majnuun iyo canugan waxba kala sooci karin soonku ma waajibin waa inuu yahay qaangaar hadduusan qaangaarin xel waxa ma saarna soon waajibku maaha waa inuu kari karaa soonka hadduuna kari karaynin maaragtay soonka siyaalkaa loogu bedela waa inaysan dhiig qabin haweentii dhiiggii umushana waa inuusan jirin intaa maaragtay waa soonka yuu ku waajibayaa canuga ilmaha yararkaa soonka waa la amrayaa hadduu kari karo si uu caadaysto hadduu yar yahay saxaabadu waxay samayn jireen masaajidkii maaweelin jiray ilmaha si soonka u barto oo u baran karo gaajada uga adkeysan karo ilmihina hadda say u badan yihiin snaagis iyo cunto iyo biyo iyo wax ma joojinayan maanta o dhan laakiin si uu u soomo markuu xoogaa roonaado soonka hadda sii bar soon hadduu yar yahay xataa bishii ramadaan la jooga hooyo soon markuu xataa maalintii dhexda ha ka furo hadduu rabo biyaha xada hadduu rabo laakiin soonka ku tarin garay si uu markuu qaangaaro soonka uga tegin waxaa lagu ogaadaa bisha ramadaan inay soo gasho in la arko bishii hilaalkii in la arko oo maaragtay qof muslim oo caadila oo mukalafa gabar dumarba ha noqdo hadday rabteen hadday aragto bishii waa lagu soomayaa ama bisha shacbaan inay 30 maalmood u dhammaato waxaa waajibnimadiisa ka bilaabanayaa soonka wuxuu waajib yahay marka fajarka u dhasho ilaa qoraxda ka dhacdo ilaahay suulay subxaana watacaala maaragtay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl waa beriga leynkiisa xariiqiisa iska cuna iska caba waxaa rabtiin iska waa fasaxan tihiin ilaa fajarka leynkiisa uu soo baxo fajru saadiqa ilaa qoraxda ka dhacday intaas waxaa ma cuni kartaa waxna ma cabi kartaa ilaahay saasuu le subxaana watacaala marka intaasaa lagaa rabaa niyadda soonka inaad niyeysato waa lagaa rabaa yacni waxaa ihahdaa fajarka ka hor inaad niyeysato habeennimada inaad niyeysato waxaa fiican oo inaad bisha markay dhalataba wada niyeysato 30 inaad soonto culamada qaar asaas qaba 30 inaad soonto haddaad niyeysato niyada waa kugu filantahay leeyihiin haddii kale waxaana qaarna waxay culamada habeen walba inaad u niyeysata waa cibaado mustaqil ah marka inaad niyeysataa lagaa rabo marka habeen kasta niyeyso marka afurto si niyeysa habeenkeedaas inaad soomayso haddaad suxuurato soonkii niyadda waa kuu jirta haddaad suxuur usoo kacdo waa niyeysata inaad berri soonto waxaa suxuurta ugu soo kacday waxaa ugu soo kacday inaad berri soonto marka waa niyeysatay soonka saasay culamada yihahda intaas waa soonka yuu ku waajibaa waxyaalaha soonka jebiya waa ugu daran waxa soonka jebiya waxa waaye midka ugu weyn waa qofka maalin nahaar ramadaan inuu reerkiisii taabto oo jimaaca inuu u tago xaaskiisii waa nahaar ramadaan marka waa soonkii uu jebiyey waa waxa ugu weyn oo soonkaa jebiya waana khatar qofka muslimka inuu ka fogaadaa fiican iska ilaaliyo shaydaanka waa kugu dhiirigelinaya waktigaa maaragtay waa inaad ka taxadartaa waxaa laga rabaa inuu qadeeyo kafaara gudna waa laga rabaa kafaara gudka muxuu yahay addoon inuu xoreeyo ama ninkaa heli karaynin 2 bilood oo isku xigo oo maalin u dhexayn inuu soomo kafaara gudka waay ama waxaa laga rabaa qofkaan kari karaynin 2 bilood inuu isku xijiyo
lixdan miskiin uu quudinaya. qofkaan heli karin inuu lixdan miskiin maba haystaba, wax uu heli kara male, 2 bilood ma soomi karo, maaragtay addoon u xoreeya ma laha, 60 miskiin wuxuu ku quudiyana ma haysto. qofka saasa see la yeelayaa, famaa lam yajid falaa shay calayh, waxba lagama rabo qofkaas. laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu llahu nafsan ilaa maa aataaha. intaa marka laga yimaado, waxa labaad oo jebiyey waxaa ka mid a mani inay kaa timaado. sababta ay ku timid manidaasna inay tahay dhunkasho aad haweentaadii dhunkatay, ama taataabasho, ama biyuhu iska keeno qofka isaga, markaa taasna way jebinaysaa. waa midda labaad oo jebinaysa soonka. haddaa xiriirka taataabto ama dhunkado, mani inay kaa timaado. qofka riyooda waxba soonkiisii waa u jiraa. haddii intuu seexdo qofkii uu riyoodo oo shahwo ka timaado, soonkiisii waa u jiraa. waxaa kaloo soonka jibiyo cabitaan iyo cunitaan ula kacaad u cabto una cunto. hadduu halmaansan yahay soonkiisi waa saxiix, waa taqaanaan taas. hadduu inuu cabo inuu cuno maaragtay si ula kaca, soo halmaansan hadduu cabo ama wax cuno, fa inamaa acamahu llahu, nabiga alay sala slam saqaa, qofkaas ilaahay baa quudiyey, markaa soonkiisi waa sii wadanaya. waxaa kaloo intaas sii burinaya culimadu yihaahdeen toobinka dhiigga qofka iska soo saaro, sida toobinka ama dhiig u bixiyo oo tabaruc u bixiyo. laakiin wax yaryarka ah oo ama laboratoriga aada u bixiso dhiig baaritaanka ah, dhib ma laha kaas. ama sangoror ah qofka sangororo, wax dhiba ma laha. waxaa kaloo jebiya soonka midka shanaad waa inuu qofka ula kac isu matajiyo. ula kac intuu isu matajiyo, afka gacanta geliya, matag iska keeno, xoog iskaga keeno. haddii uu mataga soo qaado isagoo intuu lalaboodo matag ka yimaado, waxba looma hayso, soonkiisa kama jabayo. haddii aada wax ku dhuuntaada ku bidaan, boor iyo wax kugu bidaan, ama uu luqluqdo ama uu sandaarsado, oo markaa biyihii wax yar kaga fakadaan, ama waxba looma haysto qofka. ama hadduu fakero oo habeen fiican oo soo maray iyo xaaskiisa uu ku fakero oo ku riyoodo, markaa biyo ka yimaadaan, waxba uu takhayulu sameeyey, uu ku fakeray, wuxuu ku fakeray asoo sooman, waxbuu ku fakeray, marka shahwadii a ka timid, markaa qofkaas waa soonkiisi waa u jira, kama jebin qofka. ama wuu riyooday, ama maaragtay dhiigaasi ama filaan oga soo baxay, ama matagaa soo qaaday, waxaasoo dhan iyadoon toobin iyo waxba jira, soonkiisii waa u jira. qofka wax cuna isagoo u malaynaya inay weli habeen la joogo, oo markaa oo habeenkii inuu soo galay u haystaa, qoraxdiin dhacday u haystaa, waxaa u caddaaday inay tahay weli qoraxdii inaysan dhicin, waxbuu iska cunay, waxbuu iska cabay, markaasee la yeelaa fa calayhi alqadaa. culamadu waxay yidhahdaan waa maalinkaas wuu qalaynaa qofka. maalinaa la joogay, qoraxdii inay dhacda u qaadatay. marka haddii aada maalinkaas oo ay caddaatay inay maalin tahay, weli waqtiga afurtay aan weli habeen la gaarin, waxaa laga rabaa marka inaad maalintaa qadaysaa lagaa raba. leanna waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho ayaa lagaa rabaa. cagsiga culimmadu waxay yidhaahdeen qofkii habeen wax cuna asagoo ka shakinayo inuu fajarkii dhashay, asaga soonkiisii ma fasahaadinay dhehen, soonkiisii ma fasahaadin. misle waxaa u malaysay in maaragtay weli habeen ay tahay, weli inay habeentaho, weli aada u haysataa, marka waxbaad iska cuntay oo iska caabtay, waxaa la gaaray maaragtay. laakiin waxaa caddaaday in fajirkii soo baxay markaa wax cunaysay, soonkaadii kaama fasahaadaya, waa kuu jira. saas yidhaha culimada. haddii maaragtay taa marka waa intaas, waxaa la rabaa maaragtay qofka muuminka waa ka xaaraan inuu afuro iyadoo ramadaan la joogo, waa xaaraan waaye, cudurdaar haddaadan lahayn. qofta xaydka qabto oo dhiigga qabta, ama maaragtay qofta umusha ah, iyadana ama waxay yidhaahdeen waman yaxtaajuhu liinqaadi macsuumi mahlaka, qofaa halaagsamayo inaad afurtay keenaysa inaad badbaadiso qofka, marka waa afuri karaa qofka, waa loo ogol yahay. waxaa la sunneeyaa inuu afuro qofka musaafirka ah haddii uu soonka dhib ku yahay. hadduu soonka dhib ku yahay, musaafiraad tahay, soonka oo ku dhiba, marka naftina iska qaado oo lama rabo. laakiin haddaa kari karto iska sahlan yahay, safarkaadii safar qabow iska yahay, waxba uusan kaa dhibaynin, inaad soontaa fiican.
laakiin hadduu dhib kugu yahay inaa afurtaa fiican saasaa maaragtay ilaa islaamku ilahay wuxuu le yuriidu llahu bikum اlyusra walaa yuriidu bikum اlcusra ilaahay fudayd u idinla rabo culays idin lama rabo ma aha soonka ciqaab ilaahay xaggiisa ka yimid ma aha waxa waaye ilahay wuxuu rabaa inaa ilaahay ka cabsataan inuu ilaahay naarta idinka xoreeyo inuu ilaahay maaragtay janno idin geeyo ayaa ilaahay doonaa subxaana wa tacaala marka qofka musaafirka waa loo ogol yahay inuu safro culamada waxay yidhahdeen oo kale waxaa u banaan wayubaaxu lfitru lixaadirin safar athnaa annahaar qof nagaa markii hore qof nagaa markii hore oo safar soo galay waa safray marka see yeelaya wuu nagaa maaragtay wuu soonnaa safaraa soo galay isla maalinkii wuu safray marka see la yeelaa ma u banaan tahay inuu afuro markii hore maadaama maalinkii qeyb ka mida uu nagaa uusan musaafir ahayn waa u banaan tahay marka inuu afuray dhehen hadduu mar safar qeybtii dambe maalinkiisii uu galay saas oo kale waxaa kale oo u banaan tahay inay afurto haweenta uurka leh iyo gabadha nuujinayso hadday u baqaan naftooda ama canuga ay u baqaan gabadha xaamilada ah ama gabadha nuujinaysa hadday canugeeda u baqaan waxay leeyihiin culimmada waxaa lagu leeyahay inay qadaysa keliya qaarna waxay leeyihin fidye keliya lagu leeyahay waa laga badan yahay laakiin fidye keliya lagu leeyahay culimo qaar leeyihiin oo way fidyada hadday iska bixiso soo qada laguma laha qaarna waxay leeyihin qada waxaa badan culimmada qada lagu leeyahay leh ani waxaa ila raajaxsan fidya lagu leeyahay saasaan u fatwooda dadka fidyada haddii fidye bixiso waxba laguma laha maxaa yeele riwaayada ibnu cabaas hadalkiisa oo odayga waayeelka ah oo fidyada bixinayo iyo qofka waayeelka ah wuxuu hadalkiisa waxaa ka mid ah ibnu cabaas wa cala alxaamili walmurdic qofta nuujinaysa iyo qofka murdica ah way israacsan yihiin ninka waayeelkaana fidye inuu bixiyo moogi soon lagama rabo qofka waayeelka ah xanuunsan qofka waayeelka da-da ah iyo qofka qaba xanuun aan laga bogsanaynin xanuunaa qabta aan laga bogsanaynin sida sokoraa qabtaa ma soomi kartid ama xanuuno kalaa qabta aan daawo lahayn haddii ay markaas fidyaa bixinaysaa fidyadana waa inaad qof quudisa maalinta booskeeda ama aada bixisaa raashin qalalan kiile iyo bar inaad bixisaa raashinka quutulbeledka markaa loo badan yahay inaad bixiso ayaa laga rabaa maalintii waxaad bixin kartaa kow ramadaan markuu yahay waxaad bixin kartaa maalin aad u bixin kartaa waxaad bixin kartaa markay bisha dhamaata kadib ayaad bixin kartaa sida anas ibnu malik uu yeeli jiray markuu gaboobay bisha aakhirkeedu bixin jiray dad intuu isu keeno 30 qof quudin jiray waana ka socon jiray waxaa lagaa rabaa marka intaa inaad samaysaa lagaa rabaa haddii aad fidye bixinaysa fidyadana macnaheedu waa sidaas insha allahu tacaala 20 daqiiqo waa dhamaata u malaynaya جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تضوي 10 دقيقة و6 دقائق هرولي سدح تقديم كذا كده بارك الله فيك جزاكم الله خير أحكام تسكر دقيقة كل علوم بدنا كهذا الدونتو تي في ذو كم مقليسان واحد بدن لكن مركز السوق كابي أحكام تذا باختصار شديد وإنت أسكلية وبالله التوفيق جزا الله الشيخ دكتور sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar runtii axkaamta ramadaanka iyo si fiican oo kooban oo welibana waktigiisa runtii uu wax badan noo hambeeyey anoo markii hore jeclaaba sheekha inaan wax ugu daro anigu isaga waqti noo safgarayay marka jazaka allah sheekh ilaaha ku xifdiyo ummadda runtii tiir baad u tahay wax badanna waad kusoo kordhisay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro cilmigaagana nagu anfaca annagana waxaan dhexda kaga jirnaa weli muxaadaradii iyo nadwadii bisha barakaysan aan ugu talagalnay masaajidka samaaxa islamic center ee shocobi marka insha allah tacaala waxaan haddana aan mawduuca qeybtiisa labaad aan siin doonaa sheekh maxbuub cabdullaahi maxamed oo ah imaamka masaajidka daarusalaam ee bransfield baan insha allah tacaala isna aan mawduuca qeybtiisa labaad siin doonaa oo 20 daqiiqo ah wuxuuna ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo fadliga
ay leedahay bishan barakaysan ee ramadaanka ay nagu soo food leh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka masaajidka culimada programkan iyo maaragtay muxaadaradan iyo nadwadan soo diyaarisay iyo dhammaan community-ga reer Shakabi ayaan maaragtay u mahadnaqayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala hayd barakeeyo. halkii waxa weeye waan yar odayoobaan macnaheedu naftaan jecelahay baalkii baan ilaashanayaa laakiin hadda waan haddaan dadka iska wada dhigaano waa inaan tuuro. ilaahay subxaanahu wa tacaala hayd barakeeyo. masaajidka iyo dhisidiisa iyo ushaqayntiisa waa camalka dadka wanaagsan. inta ku caawisa garab taaganna waxa weeyaan waxay qaadanayaan camalka dadkaas oo kale. marka ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo walba wax u dira dadka masaajida loo diray. qofkii masaajid isa xataa yani buulshimbireed ha leekaadee ilaahay guri qasri ah uga dhisayaa jannada. marka masaajidada ha lagu dadaalo khaasatan meeshan waad ogtihiin ruux inagoo kale ah oo idinka duruuftiina oo kale laba tunka saaranaya haddaan la helin marka dad isgarab taaga iyo community u dhega nugul waxba iyo mashruuc toona ma soconayo. intaas يعني waxa weeyaan xagga masaajidka ayaan ka leeyahay. fadaa'il shahr ramadaan ikhwaani bishan fadli fara badan bay leedahay. fadli aad u fara badan ayay bishan leedahay. fadaa'il shahr ramadaan waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay. nabiga wuxuu yidhi xadiis anas bin maalik uu warinayo hada shahru ramadaan waa bishii ramadaan jaa'akum oo idin yimid تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتسلسل فيه الشياطين. يعني بشي رمضان وإذين تبد وإذين صوق الشيء وحال فراء الباب هذا جنة وحالها خاص كلتها بشي رمضان وحكم إذا الباب كي جنة أيا إدي أشقى سنة إساه إني قشدون إسا الله بلقيا أبواب kii naarka iyo albaabadii naartana waa la xidhayaa. shayaadiintii dadka dembiga u horseedaysay ee dembiga ku riixaysayna waa la silsiladaynayaa. silsilad baa lagu jaraya. marka waa arrinta kamida fadliga ay leedahay bisha ramadaan. habeenka ugu horeeya ee bisha ramadaan fadli gaara buu leeyahay. habeenkaas nabigu wuxuu leeyahay idaa kaana awalu leylati marka uu tahay habeenka ugu horeysa bisha ramadaan habeenkaas yaa shayaadiinta la xidhxidhaa ya iyo wamaradatl jinni jinka kuwiisa maaragtay madaxyaweynta ee shaydaanimada iyo dhibka ku mudxay kuwaas waaweyn oo dhan baa la qaqabanaya. albaabada naartana waa la xidhi albaabada jannadana waa la furayaa habeenka bisha ramadaan u horeysa. marka inta ramadaan lagu jiro albaabka lama xidhayo. falam yuglaq minha baab wayunaadi munaadin kula layla. habeen walba waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya oo leh yaa baaqiya alkhayr qofka khayrka rabow aqbil kaalay soo qaabil u kaalay khayrka. wayaa baaqiya shari aqsir war qofka xumaanta rabow ka joog. habeen walba ya walilaahi cutaqaau min annaar ilaahayna wuxuu leeyahay habeen walba dad naarta laga xoreynay. ya bishan marka bil caadi ah maaha. shaydaankii iyo balaayadii waaweyneyd ee xumaanta ku horseedaysa ilaahay waa kaa qabtay. albaabadii jannadana waa la furay albaabadii naartana waa lagaa xidhay. ya habeen walba mid baa dhawaaqayo le war ka jooga xumaanta wanaaggana u kaalaya. ya dadkana habeen walba naartaa laga xoreynaya. ilaahay haynugu dara dadkaas. aan isku dayno marka inaan ka faa'iidaysano bisha ramadaan. ma doonayo sheekh cabdinuur baa ka hadli doona. yani waxaa la rabaa inaan loo diyaar garoobo hadda oo loo si diyaar garoobo. abu hurayra xadiis uu warinayo sidaas oo kale nabiga alayhi salatu wasallam wuxuu leeyahay bisha ramadaan waa idiin timid waana bil barakaysan. ilaahayna wuxuu idinku waajib yeelay inaad soontaan. ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay inaad soontaan. waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. qofkii habeenka khayrkiisa laga hoojiyo ee la seejiyo ee waaya ee miskareeya
qofkaasi khayr baa laga khayr qofkaasi wuu waayey ya qad hurima alkhayr marka qofku ha isku dayo bisha ramadaan laylatulqadrigu waa guurguura habeen walba ina laylatulqadrigii aada hesho isku day waa mawsim la shaqaysto wey ya waad aragteen hadda waxaa la yidhaahdaa waa high season amazon maxaa la yidhahdaa halkan buu idinku dhagan yahay sooma waa lagu yaacaa haweenka iyo odayaasha iyo cid walba way ka xabkaysataa soo ma marka waa mawsim la yaqaano oo shaqadu ay badan tahay oo ay dadku isku dayaan waxay ka urursadaan ramadaantu waa mawsim ukhrawi ah waa xilli barwaaqo ah oo ruuxii doonaya inuu akownkiisa aakhira wax ku guro aada ugu sahla wey marka inuu ka faa'iidaysto qofku ayaa la rabaa ikhwaani bisha ramadaan waxay ilaahay uu ku dhaafaa soonkeeda dembiga ayuu ilaahay ku dhaafaa abu hurayra xadiidu warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alsalawaatu alkhamsu shanta salaadaad waljumcatu ila aljumca jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaadho wa ramadaanu ilaa ramadaan iyo ramadaan ilaa bisha ramadaankan hadda aan joogno ee inagu soo qaabilsan iyo kii kale ama kii ina dhaafay iyo kan inta udhexaysay mukafiraatun limaa baynahunna waxay tirtiraan ooma lagu dhaafaa waxa u dhexeeya ee dunuub ah marka laga fogeeyo dunuubta waaweyn kabaairta idujanibat ilkabaa'ir kabaairta marka laga fogeeyo qofku marka dunuubtii intaa udhexaysay ilahay waa ka dhaafayaa saddex shay oo aada u waaweyn oo dunuubta lagu dhaafo ayaa xadiidka kusoo arooray shanta salaadood ee tukanayso markaad subaxdii tukato ilaa duhurka inta udhaxaysa dembigaagi waa la dhaafay haddana markaad duhurkii tukato ilaa casarkii inta udhaxaysa dembigaagi baa la dhaafaya inta udhaxaysa casarkii iyo maqribkii iyo cishaaigii waxaad haysataa marka dembigaagiisoo lamaba dhaafinba ila intaa salaaduhu way isku xigxigaan haddana jumca kuu yimid oo lasii dul saaray oo isna dembigii lagu dhaafaya ramadaan baa kuu timid oo haddana dembigiisii lagu sii dhaafaya marka salaadaha iyo ramadaanka iyo maaragtay jumcuhu fadligaasay leeyihiin ramadaanka ayaa hadda inaga quseeya mawsim weyn baa inoo soo socda si dembigaaga ramadaanka dambe iyo kan loo dhaafo ka faa'iidayso yuuna ku dhaafin ikhwaani waxaa ka mid ah fadaaisha qur'aankaa soo degay bishan ilahay wuxuu leeyahy shahru ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan bisha ramadaan qur-aanka la soo dejiyey bishan ramadaan qur'aanka aada aragtaan oo mucjizatullahi alkhaalida ah mucjizadii ilaahay waaris xablullahi almatiin kitaabkii ilaahay ayaa bishanaa la soo dejiyey marka fadligeeda waxaa ka mid ah in qur'aanka la soo dejiyey ya waxa weeye marka inaan qur'aanka la akriyo maadaama ay shahrulqur'aan tahay ayaa loo baahan yahay calaaqa ka dhaxaysa qur'aanka iyo ramadaanka way shafeeco qaadaan ilaahay bay u ergeynayaan ilaahay bay qur'aankii iyo bisha ramadaan bay u ergeynayaan alqur'aanu wa ramadaan wasiyaamu yashfacaan way shafaaco qaadayaan qur'aanku wuxuu leeyahay ilaahayow qofkan habeenkii baan u diiday inuu seexdo oo salaatii buu tukanayay taraawiix buu tukanayaa tahajud buu tukanayaa waxa weeyaan qur-aankii wuxuu leeyahay waxaan u diiday inuu seexdo fashaficnii fiihi ilahay ergada iga aqbal ergaan ka ahay qofkan ya suuratulbaqariya alcimraan oo hor socdaa imanaya tuxaajaani can saaxibihimaa iyagoo saaxiibkii akhri jiray ka doodaya oo qur-aankii hor socdaa imanaya ya siyaamkuna wuxuu leeyahay ilaahayow maalinkii baan qofkan cuntada u diidaya fashaficnii fiihi ilaahayow iga erga aqbal qofkan oo dembigiisa dhaaf marka hadday qur-aankii ilaahay kuu doodaan kitaabkii ilaahay hadduu kuu doodo ya maxaad u malaynaysaa hadduu soonkii kuu doodo waxa weya waa acmaasha laga faa'iidaysto waa waxaan la heli karin ikhwaani waxaad ogtihiin waa la dhimanayaa hadda aad baa loo dhimanayaa soo maha maalinkii bal facebooka saa u eg inta qofee taqaana ee saa loo sheegay ciidaasaad yaabaysaa waabaa waxaa la yidhi nin reexamara ayaa sheekh cabdiraxmaan baade kolley halaha aada iga yaqaane malaha xamar iyo dhulkaasaa daacuni waxbaa ka dalaacay oo nag baa la noqday nin baa marka wuxuu arkay dadkii oo go-aya bahalka la yidhaha maxoga ee beerta laga beertay ee la cunana aad buu usoo baxay
markaasuu yidhi ma xoggu maanta mataano waay ya xoggu maanta mataano waay mawdkuna maanta muf iyo maf waay dadka eber ka dhigaya ayo madiine iyo dameerka muuna rabowna mooti buu yidhi ya dameerkiisii ku shaqaysanaya isaantiisii madiina ilaa anaga dhinac naga mar yani maanta waa og tihiin sida loo go-ayo dad badan oo ramadaankii hore soomay baan ka soomayn oo tagay oo aakhara aaday qaar hadda nool oo ramadaanka sugayaan gaadhayn shaki kuma jiro way dhimanayaan hagan ma marayaan marka waxa weeye ikhwaani wuu soconayaa geeridu way soconaysaa ramadaankuna waa mawsim laga faa'iidaysto hadduu ilaahay ina gaadhsiiyo ilaahay hayna gaadhsiiyo hadduu ilaahay ina gaadhsiiyo qof walaba kusii talagal inaad ka faa'iidaysato oo soonkiisa aadan iskaga ciyaarin oo soonka aadan ku ciyaarin ku talagal fadaaisha bisha ramadaan waxaa ka mid a salaad taraawiix baa la tukadaa aan inta kale la tukanin waa salaatu leyl salaatu taraawiix baa la tukadaa ood og tihiin waxaanad ku garanaysaa bisha ramadaan masaajidkaa soo buuxsami hadda marka kale oo dhan dadku inay salaada masaajidka ku tukadaan bisha ramadaan inay dadku masaajidka ku tukadaan way yaraataa waxaan ka wadaa bilaha kale way yartahay laakiin bisha ramadaan masaajidka camirmi dadka muslimiinta way soo shaqo tagayaan shayaadiintii baa laga xidhay saan hore usoo sheegnay marka salaad taraawiixa baa la tukanaya habeenkii oo dhan buu qofku taagnaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi qofkii bisha ramadaan sooma oo u sooma iimaanan isagoo ilaahay rumaysan iyo ixtisaab uu shaqaysanayo ajir kurubsanayo ilaahay dartii uu soomayo qofkaas dembigiisii horaa loo dhaafaya dembigiisii horaa laga tirtiraya qofkii istaaga ee bisha ramadaan tukada ee salaadii la tukanayay ee tahajudkii iyo taraawiixdii iyo tukada qofkaasi dembigiisii baa loo dhaafaya dembigiisii horaa loo dhaafaya marka waxay ka mid tahay min fadaa'ili shahri ramadaan fadaaisha ay bisha leedahay waman qaama laylat lqadri qofkii habeenka laylat lqadriga ah istaaga isagana iimaan ixtisaab gufira lahu ma taqadama min dambi waayada sheekha wuxuu suganaya allah ku barakeeyo yani waxa weeyaan iyaduna way jirtaa marka in qofka muslimkii uu ka faa'iidaysto ayaa la rabaa ikhwaani ictikaaf baa jira ictikaaf in la ictikaafo bisha ramadaan bisha ramadaan waa bisha deeqda nabigu calayhi salaatu wasalaam ibnu cabaas wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sal alla alay slam ajwad annaas rasuulku wuxuu ahaan jiray midka dadka ugu deeqsisan dabci ahaanba nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa ruuxa ugu deeqsisan wa kaana ajwada maa yakuun marka uu ugu deeqsiisan yahayna wuxuu ahaan jiray fii ramadaana bisha ramadaan xiina yalqaahu jibriil markuu jibriil u yimaado wa kaana yalqaahu jibriil fii kulli leylati min ramadaana fayudaarisu lqur'aan habeen kasta oo bisha ramadaan buu u iman jiray malakul jibriil uu qur'aanka la darsi jiray saa darteed bishani waa bisha deeqda wax la bixiyo ee wax la sadaqaysto waa bisha maaragtay qur'aanka ilaahay la akriyo shahru lqur'aan waa inagii soo maraynay qur'aanka iyo ramadaanku bisha soonku ayaa kuu shafeeco qaaday way isla leeyihiin waa la soo dejiyey waa la akriyaa nabigii baa akriyi jiray oo aada u akriyi jiray malakul jibriil baa la daraasan jiray bisha ramadaan khaasatan soo waa shahru lqur'aan qur'aanka aan akrino oon ka faa'iidaysano bishan aan wirdi samaysano aan akrino maalin walba oo qur'aanka ka mid a isku day inaad qur'aanka bisha ramadaan dhamayso haddaad ba awal horeba dhamayn jirtay ka badan kasii badi oo sii laban laab rasuulku wuxuu ahaan jiray buu yidhi mid uga degdeg badan calayhi salaatu wasalaam khayrka dabayl la diray dabaylaha waad aragteen orodka ay ku ordaan dabayl ilaahay xaggiisa laga soo diray oo xawli u socota waad garanaysaan ikhwaani fadliga waxaa ka mid ah fadliga ay leedahay bisha ramadaan ilaahay ayaa gaar la noqday iyada wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa wuxuu yihi kullu camal ibni aadama lahu ila sawm ibnu aadamka camalkiisa kulligii isagaa iskale soomka mooyaane wa ana ajzi bih
anaa isaga ka abaalmarin doona ya aniga ayaa ka abaalmarin doona maxaad u malaynaysaa ilaahay waxa uu gaar ula noqday soonka uu leeyahay aniga ayaa ka abaalmarin doona hadduu mid idinka mid ihi soomayaha baa la yidhi u fiirso soonka yuuna iska kharibin yuuna qaylin saacadda maxay hadhay yuuna qaylin oo dambi yuuna gelin hadday cid ku caydo oo qof uu caayo ha yidhaaha anigu waan soomanahay waad ogtihiin dadka waxaa lagu abuuray anafa iyo ficiltan haddii uu ruux wax ka sheego qofka kale wuxuu isku dayaa inuu aargoosto uu yidhaaho ruuxa aabba waa tahay ama uu xanaaqo oo qofka bini aadam waa bashar uu xanaaqaya isku day marka aad sooman tahay inuuna xanaaq waxba ku yeelin nabigu wuxuu yihi alayh الsalaatu wasalaam waladii nafsu muxamedin biyadihi lakhaluufu fami saa'ib doorsoonka waad ogtihiin cuntada la cunayo cuntada markaad maanta o dhan cunto afkaagu isma bedelayo inta badan hadaadan dee basal iyo cunto urgaara wadata iyo waxaa ada cunin afku caadi buu iska ahaanaya maxay cuntadu afka waxay ku kiib garaynaysaa inuu caadi ahaa laakiin markaad xalay suxuurtii inagoo 19 saaca soomna xalay suxuurtii markaad laga yaaba inaad tiri cunto cuntay ee haddana aad maanta o dhan qatanayd afkaaga iyo macal caloosha isbedelaysa sometimes ya waxaa ka imanaya ur ama doorsoon marka doorsoonkaa ku dhacaya afka qofka ayaa wuxuu ka udeyg badan yahay riixul misk ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa fadliga soonka ayuu ka mid yahay qofka soomani 2 farxadood buu leeyahay markuu ilaahay la kulmo wuu farxayaa abaalku ku farxayaa wuxuu ku farxayaa ajirka la siinayo shaqadii uu soo shaqaystay waxa uu ka helayo ayuu ku farxayaa ya farxadda kale waxay tahay markuu afurayo ilaahay waa cibaado weyn oo maalin ah oo ilaahay dartii uu soomay baa u dhamaystirantay ya markaasuu intuu ilaahay ku xamdiyo afuraya waxa weeye wuxuu leeyahay alaaba halkaa xisaab culus baa ii dhigtay markaad maanta taad soo shaqayso ilaa bishan aad si fiican u shaqayso aad tidhaaho $2,000 baan meel ku safgareeyey niyadaada waxaad u sheegaysaa waad farxaysaa qofka ahlul iimaanka ihi wuxuu kaga farax badan yahay markuu og yahay maanta inuu soomay oo soonkiisii ilaashaday uu ilaahay agtiisa rajo weyn ka qabo ayuu kaga farax badan yahay uu farxayaa qofkaas marka ikhwaani qofku waa inuu soonkiisa uu ku dadaalo waxaa jira jannada albaab rayaan la yidhaahdo oo aynan ka gelin ila saa'imuun dadka sooman bas ayaa ka gala nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam xadiiska sa'id bin sa'd as-sa'idi radiyallahu anhu qaala inna fil jannati baaban yuqaalu lahu ar-rayyan jannada waxaa ku yaala albaab la yidhaaho rayaan ayaa ku yaala laa yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati waxaa ka gala uun dadka sooman keliyeeta maalinta qiyaama dadka sooman basaa ka gala laa yadkhulu minhu axadun gayruhum cid kale oon iyaga ahayn albaabkaa kama gasho dadka sooman basaa ka gala albaab jannada ku yaalla oo khaasa wey dadka soomanaa waa ka gala soonku ciyaar maaha sheekh cabdiraxmaan baa hadda idiin sheegayay oo lahaa dadka dhalinyarada ah ya waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan bal u yar qari biyo iyo waxaas ya haddaad biyo u qariso soonkaagi waa eber haddaad cabto adoon is ogeyn ood biyo ka dharagto ood cunto ka dharagto adoon is ogeyn soonkaagi wuu kuu jiraa marka aad xusuusataad joojinaysaa soonkaagi wuu kuu jiraa laakiin haddaad istiraahdo waad ilowsan tahay nin ilowsan baa tahay iska yar xageed ka ilowsan tahay adaaba isla waad ilowsan tahay waa 100% inaadan waxba ka xusuusnayn inaad sooman tahay marka yani waxa weyn hala iska ilaaliyo nin baa waxaa la yidhi intuu biyo galay hoosta ka cabiyso oo ku jira yidhi waa soo dhargay ilaahayna ima arkay ya marka haddaad saas oo kale istiraahdo aan cidlo abaad maaragtay ninka dhuumanayo dhabarkaaga waa la arkaa weeyaan maalinta qiyaama ikhwaani ilaahay wuxuu odhanayaa ayna saa'imuun away dadkii soomanaa ya markaasaa waaqun albaabkaasaa laleeyahay loo furayaa oy gelayaan markay galaan albaabka waa la qufulayaa saacaddii baa iga dhammaatay yani waxa weeyaan ha la dadaalo ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan barakeeyo bishaa ramadaan iyo inaan iska dayicin waa mawsim khayri ah oo fadli badan leh qof walaba kusii talagal soonkiisana ha la ilaaliyo waxa weeyaan ilaahay dadka uu naarta habeen walba ka xoreynayo habeen walba dadka ilaahay naarta ka xoreynayo inaad noqoto isku day ood ilaahay gacmaha u taagto ood soonka ilaashato waxa weeyaan waa bilmunaasaba
waxaan soo maraynay inuu nabigu alayh salatu salaam aada bishan deeqsi u ahaan jiray bishan ramadaan deeqsinimadaas dadkii baahnaa ee qaraabada ahaa ha laga warhayo ha la afuriyo meeshana ha laga qayb qaato afurka in laga qayb qaato man fatara saa'iman baa la yidhi qof sooman uun kuma xidhna inuu ahaado qofka sooman qof meel kala jooga ama gaajaysan dadkan haddaad in afuriso ajirkii waad helaysaa baaraka allah fiikum jazakum allah khayr kelmadda aadka u qiimo badan runtii nacfiga leh ee barakaysan eed jeedisay ilaah waxaan ka baryaynaa inuu annagana nagu anfaco idinkana miisaanka xasanaadka culimada uu idiin saaro waktigii aada soo geliseen ilaah uu idin barakeeyo waxaan rabaa maadaama life aan ku jirno dad badan ay daawanayaan inaan baraarujiyo mar labaad waxaan dhexda kaga jirnaa mu'tamarkii ramadaaniga ahaa ee culimadu ay noogu talagaleen inay noo soo jeediyaan waxaan joognaa masaajidka samaaxa islamic center ee shakobi waxaan insha allahu tacaala aan haddan rabaa inaan microfoonka ku wareejiyo sheekh cabdinuur xasan rashiid oo ah imaamka iyo maamulaha markaska iqra iyo masaajidka iqra imaamkeedana ah oo sankaloor ku taala wuxuu inooga yimid sankaloor buu inooga yimid oo ilaahay ha barakeeye uu waktigaa uu inala fadhiyo uu soo dreef gareeyey haddana uu rabaa insha allahu tacaala inuu muxaadaradan iyo kelmadan iyo dacwadan uu inagala qayb qaato waxaan rabaa inaan baraarujiyo insha allahu tacaala sheekha sheekh cabdinuur marka uu kelmadiisa aan siiyo 20 daqiiqo waxaa jira su-aalo ay gabdhuhu soo weydiiyeen culimada oo insha allahu tacaala aan weydiin doono insha allahu tacaala iyo inaan doctor sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar oo si khaasa looga soo codsay bal inuu seminary ku sameeyo kooban axkaamta ramadaanka oo english ah inaan insha allah 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo waxaan ka gaarnaba aan siiyo laakiin insha allah tacaala marka hore waxaan rabaa inaan sheekha kelmadiisa siiyo 20 daqiiqo oo ah sideen ugu diyaar garownaa bishan barakaysan ee ramadaanka inuu soo food leh sheekh cabdinuur xasan rashiid falyatafadal sheekhay الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد أمان ميل أي كسب بالله أن لهين ميل أي كل ما تنا يسنشرين إلهي وأسقنا تبارك وتعالى مسلمين تينا قدقي وحا مهتسن علماء كلمة إيجوه الرئيسي أورنتي رجوا وين وعلسة شعب الحاشا عمر شيخنا مرجع عينو أيو شيخ محبوب إمامك مساجدك دار السلام labadooda waanu mahad celinayaa hadalkii intii ugu muhiimsanaydna ayagaa yidhi aniga waxaan rabaa insha allah inaan bal qodobo kooban dul istaago ramadaanka iyo sidaan ugu diyaar garoobi karno inaan nambaro kooban aan tiriyo ilaa 10 qodob baan rabaa insha allahu tacaala intaanan qodobada gelin waxaan rabaa inaan dhaho inta aan bishaan bilihii hadda lasoo dhaafay intaan ku jirray sidii sheekh maxbuub uu ka dhawaajiyey dad badan baa dhintay kolley intaynu ognahay hadda taariikhda muddooyinkii u dambeysay gaar ahaan anu intaan soo noolaa dad dhinta oo xanuun u dhinta oo xanuun sababsada markii ugu badnayd bay ahayd oo dad ay dhintaan shalay waxaa la ii sheegayay wadaad khudbo jumca intuu ka akhriyey gobollada maraykanka ka mid ah weliba uu dadka aada ugu dhiirigeliyey ramadaanka in loo diyaar garoobo haddana 2 maalmood kadib asagu dhintay baa la ii sheegayay shalay toole oo ninkii la joogay khudbada dhegaysanaya uu sheegay waxaan rabaa keliya inaan isxusuusino dadkaas maanta dhintay ee qabriga ku jira haddii la dhihi lahaa fursad iyo jaanis baad haysataan oo adduunka dib laydinku celinayaa maxaad u malaynaysaan inay jeclaan lahaayeen inay sameeyaan dadkaasi bal waxaad iska soo qaadaa haddaad noqon lahayd qofka dhintay ee qabriga galay qabriga oo madow ah oo cidlo ah oo cidhiidhi ah oo cabsi ah haddii aad geli lahayd
oon laga soo noqonaynin kadibna adigoo halkaa ku jira lagu dhihi lahaa fursad baa lagu siinayaa adduunkiibaad dib u arki doontaa oo waa lagu celinayaa oo noloshaa lagugu soo celinayaa ee maxaad samaynaysaa haddii lagu dhihi lahaa maxaad u malay inaad samayn lahayd waan shaqaysan lahaa maadan dhahdeen qofka qabriga maanta ku jira waan shaqaysan lahaa muusan dheheen jaamacad baan aadayaa muusan dheheen iskuul baan aadayaa muusan dheheen mas-uuliyad iyo madaxtinimaan raadinayaa muusan dheheen ilmaan dhalahayaa muusan dheheen reer baan dhaqanahayaa muusan dheheen qofkaasi wuxuu dhihi lahaa masaajidkaan dhex gelayaa kitaabka qur-aanka aan qaadanayaa waxaan u dhaxaynayaa sujuud iyo rukuuc iyo salaad iyo mar aan qur-aan akhrinayo ilaahay baa qur-aanka wuxuu inoogu sheegay wuxuu yidhi xataa idaa jaa axadahum lmowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markii geeridu ay u timaado oo hadda weliba aan la isgaadhin oon qabrigii la gelin oo naftii laga bixinin ee laakiin qofka la soo dul istaago baa waxay odhan doonaan rabbi irjicuuni ilaahu iceli waxa ay codsan doonaanna wuxuu noqon doonaa buu alla yidhi lacallii acmalu saalixan fiima taraktu camal wanaagsan oon ka soo tegay wakti aan soo beeldareeyey oon ku ciyaaray sheeko wakti igaga dhammaaday wakti aan maalaayacni geliyey wakti aan meelaha taagtaagnaa wakti aan waxaan i anfacaynin aan ku bixiyey baan rabaa ilaahay ow inaan dib u fiiriyoon xusuustay iyo celi buu dhihi doonaa qof laakiin waxaa lagu odhan doonaa waktigii wuu dhacay innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa baa la dhihi doonaa wuu iska leeyahay maahaane wuuna dhihi doonaaye laakiin gadaal looma celin doono xisaab adagna way ka dambaysaa baa la leeyahay haddaad jeclaan lahayd maanta in dib laguu soo celiyo dadkaasu way jecel yihiin haddee waxaa laga yaabaa inaad adigu fursaddaa haysato ma hubna laakiin waxaa dhici karta bisha ramadaan inaan gaadhno markaa wixii kula gudboonaan lahaa adigoo dhintay inaan dib laguu celiya aada qaban lahayd maanta inaan qabanaa laynooga baahan yahay adduunyadan way kooban tahay wakti yar baan joognaa inta geeridu inoo soo jirtana walaalayaal ma garanayno inaan diyaargarowno oo ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba ay dhegtu noo taagnaato dhahno goormaa lagu soo socdaa runtii rag badan iyo dad badan oo saaxiib ahaynaynu isnaqaanay baa sanadkan aada u tegey horeyna way u tegi jireen kuwo badanna way tegi doonaan innagana waa laynoo soo dhow yahay waxayna yidhaahdaan man maata qaamat qiyaamatu haddaabaad mar dhimato qiyaamahagi u istaagay marka intaas waxay iga tahay maadaama oo laga yaabo fursad fiican inaan heli doono oo bisha ramadaana waa inaan qorshe diyaarsanno seen uga faa'iidaysanaynaa 10 qodob baan rabaa marka inaan idiin dulmaro si boobsiisa oo maxaan ku idhahdaa aan isleeyahay bisha ramadaan waan uga faa'iidaysan karaa midda koowaad waxa weeye inaan ilaahay tabaaraka wa tacaala horta barino bal bisha ramadaan inuuna gaadhsiiyo waa fursaddaas qiimaha badana inaan gaadhno inuu alla tabaaraka wa tacaala ina gaadhsiiyo inaan weydiisano nabigeenuna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi adducaau huwa alcibaada ducadu waa cibaado marka inaan allah tabaaraka wa tacaala ka barino inuu ina gaadhsiiyo haddaan gaadhno nabigu sala allahu alay wasalam wuu ducaysan jiray oo wuxuu dhihi jiray allahuma ahilhu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam rabbi warabuka allah buu dhihi jiray ilaahay oo barwaaqo iyo nabadgeliyo iyo islaamnimo iyo iimaan iyo alla ka cabsi bishaan bisheedii nooga dhig ilaahu bishaan intaasoo dhan ku kasban lahay nooga dhig buu dhihi jiray markaasaa nabigu wuxuu raacin jiray sala allahu alay wasalam bishaan bilatay ay anigii iyo adigaba rabbigaana waa allah buu dhihi jiray sidaa inaan dhahno waa lagama maarmaan oon ilaahay barino inuuna gaadhsiiyo qodobka labaad waxaa weeye haddaan gaadhno oo ilaahayba inoo garto maalmaha ka dhimana bishii ramadaan inaan gaadhnay waa inaan farxnaa farxad waa inaan muujinaa nabiguna wuu farxi jirayoo waa kii xadiidkii uu sheekh maxbuub soo qaadanayey nabigu saxaabada wuxuu ku dhihi jiray asagoo u bishaaraynaya wuxuu dhihi jiray waxaa idiin yimaaday bishii ramadaan ee barakaysnayd bisha ramadaan waa bil barakaysan buu dhihi jiray markaasaa xadiidkii uu soo qaatay sheekh maxbuub uu sheegi jiray nabigoo in jannada albaabadeeda la furayo oo naarta albaabadeeda la xidhayo in jannada albaabadeeda la furayo oo naarta albaabadeeda la xidhayo buu nabigu sal alla alay wasalam ugu bishaarayn jiray adiga marka fiiri inaad farxdaa laga rabaa maanta haddii waxaa laga yaabaa wax muhiima lagu sheego marka arooska markuu dhacayo dadkeenu si u faraxsan waarta guriga loo diyaarinayo
ها marka qof inoo qalin jabinayo waa aragtay waxa inoo dhacay sida la isu diyaarinayo markuu qof madaxa inoo imanayo sidaan isu diyaarinayo waa aragtay qof aad jeclayd markuu imanayo qaarkeen bal dib u xusuusa markaan Mareykan u soo baxaysay fiisada lagu siiyay ka hor sidaad ahayd waxaad moodaysaa in lagu yiri jannadii baan galayaaba markaas hadda qaarkeen waxay ku duceysan jireen wuxuu leeyahay sheekhow ii soo ducee waan baxayaa markaas waxa dhii ma haduu khayr ku yahay ilaahay tabaaraka wa tacaala ku fuday ma adigu khayr iyo shar xaq horta balan tagay ii soo ducee khayr iyo sharka ay noqotaba mar inaan cagaha xaga dhigan rabaay marka sidaan ugu bishaaraysanayna waxa adduunyada ku saabsan aad ugu farxaysay inaan bisha Ramadaan ugu farxnaa laga maarmaan arinta saddexaad waxa weeye walaalayaal oo bisha Ramadaan aan uga faa'iideysan karo go'aan inaan hadda ku gaarno in aan bisha Ramadaan awqaadeeda ka faa'iideysano ilaahayna tabaaraka wa tacaala aan u run sheegno oo niraahna rabbiyow haddaan bisha Ramadaan gaadho waxa waajib igu ah oo igu leedahay inaan sidaa sameeyo Allah tabaaraka wa tacaala quraanka wuxuu ku leeyahay falaw sadaqullaha lakana khayran lahum haday ilaahay run u sheegi lahaayeen dadku oo cibaadada iyo diinta iyo waxay qabanayaan ka run sheegi lahaayeen Allah tabaaraka wa tacaala wuu u rumayn lahaa waxay rabaan inay sameeyaan soo ma ogidin saxaabada kamid ah asagoo dagaal gali raba jihaada in la yiri maxaad rabtaa inaad tabaniso kaas wuxuu yiri waxaan rabaa nin adag inaan iska hor nimaadno oo geesi ah oo niga carareynin kadibna aan seefta isdhaafsano iyo xabada deedna uu halka dhuunta igu dhufto oo naftu iga baxdo oo la jarjaro deedna ilaahay markuu igu yiraahdo maxaad ku soo dhimatay in la dhahan raba adiga daraada waan soo dhintay dagaalkii markuu ninkii galay meeshaan u socdo waa intan ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray sidii inay dhacdo meesha uu ku shigiido meeshaan u socdo maxay tahay falaw sadaqullaha lakana khayran lahum haddaan ilaahay run u sheegno oo inaan cibaado dhab alla imanayno to aan ilaahay tabaaraka wa tacaala u sheegno rabbi uu inoo run sheegaya oo waxa aan mudannahay ee aan alla ka barina uu ina siinaya arrinta afraad waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan baana ka hadlay waxa la inooga baahan yahay al-ilmu bi ahkaam Ramadaan inaan fahanno oo baranno ahkaamta bisha barakaysan sanad walba in bishii Ramadaanku inoo soo gasho oo sanad walba aad la soo taagnaata maxaa jabiya waa dhib culimadii way joogaan way idinla joogaan maraakiistii way furan yihiin masjidka waxaa loogu talagalay iyo santaradan islaamiga in wax lagu barto waa inaad intaad fadhiisataan dowrooyin iyo kooras islaami aad qabsataan oo bisha Ramadaan horta aad dhahdaan anigu fasax baan soo qaatay Ramadaanka dambe mar raba inaan gaaro anoon bishan aan aqoonin waxa ku soo arooray intaad soo urursataan oo gabdhuhu soo urursadaan oo wiilashu soo urursadaan inaad ahkaamta barataan baa la idin ka rabaa marka qodobka afraad waxa weeye ahkaamta inaan barano weeye hadduu alla idma bisha Ramadaan si gaar ka sharaad waxa weeye in aan bisha Ramadaan ku qaabilno go'aan inagoo haysana ala tarkil al-aathami wa sayyi'at xumaantii aan ku jiri jiray ama khaladaadkii ka dhici jiray oo dhan inaad ka dhaxbaxdo waan isognahay bini aadan baan nahay intuu doonaba hal eekaade waxba inaga dhaca inaan marka tooba dhab ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay watuubu ila Allahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun dhammaantiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keena si dhab ah waxaad mudantiin marka inaad liibaantaan marka waxaan rabaa inaan go'aan ku qaadano inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan u toobad keeno si uu dambigeena hore u dhaafo kana uu inooga ajirsiyo soo socda arrinta lixaad waxa weeye al-ikhlaas in aan bisha Ramadaan ku soono Ilaahay daraadi halkan maxaan ka wadaa haddaad iskaga soonto dadku way soomayaan oo dadkii Soomaalida ahaa oo dhan iyo muslimiinta oo dhan baa wada soomane xaafadiiba waxaa laga yaabaa cunto fiican aadan ka heline makhaayadahana waabad ka yar xishoon oo waa lagu arkay dadkii way iska sooman yihiin adiguna iska raacada dhahdo ajri heli maysid waad fiican tahay waad xishoonaysaa iimaan baa kugu jira weli laakiin Ilaahay daraadi maad u soomin marka waxaa la rabaa alla daraadi tabaaraka wa tacaala inaad u soonto faman kana yarju liqaa allahi falyaعmal amalan salihan فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا قفك إلهي تبارك وتعالى لكل كيس الرجينية وحال الربا إلهي تبارك وتعالى درادي وحل بينه وسمايه مرك إن إخلاص لأني ما نوي قلبك كلاسا قلبك تضبط المهم كوحوي رمضان كلا ربا إنا قابل لي عبادة والبا سلامة الصدري وحال لها لا بحادني هذا القفص كل عدين اسكعفي النبي صلى الله عليه وسلم وحيدي إلهي تبارك وتعالى maalin walba wuxuu soo diraa mid dhawaaqaya oo muxuu ku dhawaaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisha Shacbaan ma raba bisha Shacbaan kala barkeeda markay gaadho wuxuu alla soo dirayaa mid dhawaaqaya oo malag ah Ilaahay wuxuu u dambi dhaafayaa qof walba oo mushrik ahayn Ilaahay wax la wadaajinaynin iyo midkii aan qof kale aysan wax kala dhaxaynin qalbiga wax ugu haynin haddii marka adigu aad tahay qof qalbiga dadka wax ugu haya oo xumaan iyo cuqdad haya
oo maxaan ku idhahda qof u cadhaysan oo la dagaalsan dee waxaa laga yaabaa fursadda inay ku dhaaftaan dhici karta marka waxaa la rabaa inaan laab xaadhni ku qaabilo bisha ramadaan oo dadkii aan isku dhacna iyo qofkii wax inoo geystayba inaan waxaa la rabaa aan iska cafino waa kii nabigu lahaa sil man qatacaka wacfu can man dalamaka waacti man xaramaka waaxsin ilaa man asaa ilayka macnaha qofkii ku gooye xidhiidhi kii wax kuu diida sii kii ku caaya iska cafi saasuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam kii xumaan kugu sameeye wanaag ugu bedel dhaqankaasuu nabigu lahaa sala allahu alay wasalam marka waxaa la rabaa sidaa inaan u dhaqanno qodobka sideedaad waxa weeye walaalayaal oo la raba inaan ayadana aan joogtayno in aan dhaqan ka dhigano atacawud calaa salaati leyli waducaai waitikaadi wardin yowmiyin min alqur'aan culimada qaar ka mid ana ka dhawaajiyey salaatuleylka inaan ku tababarano maadaama hadda la tukan doono tahajudkii iyo taraawiixdii salaatuleylka inaan ku tababarano hadda naftu sideedaba waa waxaad barto cuntada naftu intaad bartay cunaysaa calooshaada haddaad maanta o dhan wax ku gurto way weynaanaysaa bal u fiirsada haddaad in yar cuntana intaa un bay cunaysaa salaada iday aad isbarto salaada subax masaajidka timaado waad la qabsanaysaa maalinka dambe adoon waxba haysanin aad oon maxaan ku idhahdaa alam iyo waxba ku xidhanin baad iska soo toosaysaa marka inaan dhaqan ka dhigano weeye salaatuleylka iyo ducada iyo qur-aanka inaan waqti u samaysano weeye si gaara waa inaan u ilaalino salaadaha inaan jamaacada ku tukano si gaar ah raggu waa inay masaajidka ku tukadaan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof baa taraawiixdii buu tukanayaa caawa oo dhan salaadii subaxna wuu ka seexanayaa waa inaad ogaato salaada waajibka ah baa lagaa rabaa inaad hormariso inaad maanta o dhan sunno u taagnaato waajibkiina aad ka tagto waxba ma faa'iideynayso saa daraaddeed aynu masaajidka camiro salaada subax dadka u dhow masaajidka ha yimaadaan salaadaha kale sidoo kale masaajidka waa in la yimaado oo lasoo camiro wey gaar ahaan raggu waa inay yimaadaan dumarka ayaga dhib male guryahooda iskaga tukan karaan hadday masaajidka yimaadaanna wax u diidaya ma laho oo maxaan ku idhahdaa waa u furan yahay ayagana ajirna waa ka helayaan qodobka sagaalaad waxa weeye muxaasabatu nafsi calaa taqsiiriha fi lwaajibaati aw altaqsiiri fi cadami tarki maa naqacu fiihi min ashahawaati aw shubahaat in aan nafteenna xisaabino xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu intaan laydin xisaabinin isxisaabiya layidhi saxaabada nabigu waxay samayn jireen habeenkii markay seexanayaan dardaarankooda wayba qori jireenba nabigaana yidhi sala allahu alay wasalam dardaarma qofna yuusan habeenkii barin ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu ilaa dardaarankiisa inuu qoro mooyaan fiiri dad waxaaba nahayba gebigoodaba dhimasho u diyaarsanba oo xilli loo imanaya aan ogeyn marka nafteenna inaan xisaabino habeen walba markaad seexanayso hadda dadka ganacsiga le way xisaabiyaan fiiri xawaaladaha qolada ka shaqaysa fiiri xisaab xidh baan sameeyey buu le kii kale igala wareegay maanta intaasoo kun baa ay soo gashay oo waan soo xidhay nin baa maal weytay wuxuu yidhi sheekh lacag 250 ah baa meelay iga soo gashay garan waayey buu xisaabtii xawaalada markaan xidhay intaasoo mar baan ku celiyo way ii soo baxday meeshaan u socda maxay tahay si fiican bay ula socdaan dadku adduunyadooda bunaya ina min الrijaali bahiimatun calى suurati الrajuli samiici اlmubsiri fatinun bikuli musiibatin fi maalihi waidaa usiiba bidiinihi lam yushciri buu yidhi nin wiilkiisa ogabiye wuxuu yidhi wiilkaygiiow ragga waxaa ka mida buu yidhi rag baa ka mid a xoolahoo kale ah buu yidhi xoolahoo kale say xoolahoo kale ku yihiin fatinun bikuli musiibatin fi maalihi caqligiisu aad buu u sarreeyay xagga adduunyada marka la dhaho xisaabaadka waa yaqaanaa xoolihiisa wuu ka warhayaa waa shaqaystaa waidaa usiiba bidiinihi lam yushciri buu yidhi haddii aad diintiisa dhibaato gaadho maba ogaba salaad ma tukado hadduu rabo galab buu u tukadaa qur-aan ma akhristo masaajid ma yimaado aada uma wardiyo diintiisii damba kama lahaba adduunyadiina wayba uun saas u daba socdaa marka wuxuu yidhi bindhaan ahaan dad kuu egyahay laakiin kaasi waa xoolo buu yidhi moogtahay waa xoolo buu yidhi ilan ilaahayba markuu gaalada ka hadlaya wuxuu yidhi inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan waa xoolahoo kale way kasii liitaan buu yidhi sababta xoolahoo kale loo leeyahay waa dad caadi oo shaqaysto wax bartee waxaa laga hadlayaa aakhiray moogyihiin baa laga hadlayaa aakhiray moogyihiin qodobka walaalayaal inaan isxisaabino waa qodobka tobnaada ugu dambeeya oo muhiimka asagana aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye in aan masaakiinta iyo dadka baahan xusuusano si gaara bisha ramadaan inaan xusuusano haddii inagu aada og tihiin waynu dharagsanayn alxamdulilah waddankan baana la joogaa oo hadda maanta cid gaajaysan ma ay jirto dee laga yaabo waxyaaba inoo dhundhuunta inayba jiri karaan oo aan fiicnaynba laakiin kolley calooshu way buuxdaa aakhira war baa jire calooshu way buuxdaa laakiin oo hadda gaajo ma jirto laakiin waxaa jira dad gaajaysan oo wax ay cunaan qureec iyo qado iyo casho midna aan haysanin waxaa la rabaa marka dadkii inaan xusuusano si gaara qaraabada xusuusta waddankii xusuusta waxa aan cunayno wax ka jara dadkii u dira waa laga yaabaa inuu idiin qorshaysan yahay waxaan ku talin lahaa oo kale oo fikir ah inuu idiin qorshaysan yahna waa laga yaabaa intaad iska soo ururisaan wax oo gabdhaha u dhiibtaan masaajidka inaad ku afurtaan
si aad salaada maqribka halkan jamaacadeedu idinku suurta gasho arrintaasna aad bay u fiicnaan lahayd marka qodobadaas baan insha allahu tacaala kusoo ururin lahaa kelimadeydii hadalka waan haleeyey culimadii igu horreysay baa hagaajisay runtii sheekh cabdiraxmaan iyo sheekh maxbuub iyana inaan hortooda ku hadlo maana jeclayn وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ma dhici kartaa macquulgal ma tahay inay jirto youth program inuu jiro maadaama aan xilli ku jirno generationka youthka ah ay tahay xilli ay ka fog yihiin diintooda hadda marka taana waa uun talo guud sheekh maxamed deeq maadaama shakobi la joogo gabadha soo qortan ee shakobi tahay youth program iyo waxa idin qorshaysan maxamed deeq baa insha allah tacaala aan rabaa inaan su-aashaas siiyo imaamkii baa joogay ما شاء الله هرت ساشا سوى فرحات بدن بيجلني حقيقة وقف دين جعيلي وانا كتشرو إلى سبحانه وتعالى نيدا ونكسن أو أقبله مركا اللباد نعم وشرا ما انتظم ويلش اللي يرادو يوث كود هذيني وحنا إسلاق هذا التلادين كسولي حنو دميين وعد كسون عاون الساعة وفرنت هاي ما دام بشر رمضان هذا أي بلابنا يسو بريه اللي صار في رمضان كي هرنا كورونا فيروس الذي سلوا كلا فكذي بيشن رمضان هذا كوتش الرسان وأساس الهين إن يوث كيو برنامج دي أنا سعودي الهين ما انتظم كود هذليني قبل على حريري أو أن رجينا يعاوني أم تشوجان أم دائما دوران أو أم بلنسانين ويشر أنا دي تشوجان ويمغليان هذه ستشوجين إن شاء الله وان ويشر دوران وحاسسين مدن أنتوا سن كورونا فيروس كلين السجوا لبده جروب أي لسيهين أو يل تربضن أو إلى صدق جارية iyo gabdho fiican aan hayno oo ay hawsh meel fiican marayso inuu corona virus iyo dhibkiisa yimaaday sidaan lagu kala fakaday alxamdulillah maadaama maanta hoos u dhac u yimaaday marka way halkiiba ka sii socon doontaa qofkii su-aasha soo weydiiyay iyo kama qali doona iyo ruuxii aan hadda joogaba waxaan ogeysiinayaa insha Allah bishan Ramadaan aan xooga saari doona si liisu qoraanta registration loo sameyn lahaa programyada bixi doona English si ugu bixi lahaayeen ayadan insha Allah taala aan diyaarinayno hawshaas waa insha Allah waan ka shaqeynaa jazaakum Allahu khayr waan ducaysanayna insha Allah taala Sheekh Cabdiraxmaan Dr. Sheekh Cabdiraxmaan baa inoo duceynay kadibna insha Allah salaadan galeynaa aad baad mahadsantiin waalidin mahad celiyay in badan marka ku dheeraan maayo sheekhan duceyn insha Allah بسم الله رانتي وحرب أنت دعين كور كلمة ير ضدك هذا الكوا كبتي لكن وإن شاء الله تعالى ريشاكو بيوحلي مالتي هرتا نقرأ لي هذا حلقات مالتي علماء أنا عاوي يقول رئيس مساعد كان ماذا إنك سواء أنت سنوجا أو أنت الشيخ عن سكرنيني لكن إن شاء الله بروحي هذا كدم بيو و بإذن الله الكريم وإذن الله سعرنا هدي الله يرادو وحي كلان نقرقيي مساجد كلان نقرقسي قيل ذا كله مركز هشاكو بين ودد اسكا إذا بدنو رنتي آنن قيل يعرض بدني قفك وحالي هذا مسنا والله قضية لنا مسوا حالي هو يدي ساقدي ساعته الماء كلو أرض كبدنا كقادنا وحي مارتي عنها كقادنا يوحي عبلها marka balqayliyo xogaayo maartay hadii la qaylanin waxba maarto aan dhici karta inaan runtii juhdi badan u bixiyo sheekha ilaahay khayr siiyo iyo rag la joogayo odayaasha iyo dadka maartay dadka guud ahaan gabdhaha iyo dadka dhan wax badan ay bixiyaan oo juhdi ah marka ilaahay idin barakeeyo subhanahu wa ta'ala raadna waa idin ka haraya qofka marka ilaahay dartii wax loo ooga meeshan waxaa dhici karta 100 sano dambe inuu sii socdo ma malayn karta adiga dhici karta raadkaad inuu haro ilaahay wuxuu leeyahay wanaktubu ma qaddamu wa aathaarahum waxay hormarsadeen waa la qorayaa waxay ka tageen raadkii ka tageen waa la qorayaa wa aathaarahum ilaahay subhanahu wa ta'ala marka insha Allah ta'ala bal waa masaajidka shaako bee gaar ahaan waa insha Allah bal waxaan u ogaanaynaa si gaar ah دعوة مساجد وكمد يهاي وحبين مارتي إن شاء الله تعالى مساجد بدن ومارتي هذا فرق بدنا دات سرمل كستا كلنا وحر يقرب لسي إن شاء الله لكن واحد أصل وعدتك ماشى دقن يدتك جناح ستة يا علماء يا معلمين تا يدتك ماشى دقن على الربعين ينقضان بطيجه أو أي مارتي أنا قرأ إن شاء الله وكالمين وحياتك قدام إن شاء الله وتعديل هاي هذا
جزاه الله خير الجزاء شيخنا الشيخ عبد الرحمن iyo dhammaan basha maxbuub iyo sheekh cabdi nuur iyo walaalka sheekh cabdi raxmaan isaguna oo meel fog ka yimaadeen daadihinayay jazaahum allahu khayr dhammaantood runtii waxaan jeclaystay inaan kelimadan soo socotaan ugu daro horta culimadu iyo waxay ku soo celceliyeen maadaama martinooyin dhammaanba raalli ahaadaba iyadana waqtiga iyo waxaas anigu waan usii macaansanayay xaqiiqatan haddii dhowrka saacadood soo socda caawa hataa la fadhin lahaa waan usii macaansanayaa berito waa sunday oo waxaa laga yaabaa dad inta badan inaynan shaqaynin iskuullana ma jiraan marka hal habeen oo xoogaa aynu maaragtay nicmadan dhaariyayno inaan dulqaad samayno waxaan u malaynayaa way ku habboon tahay arrinta kelimada uu sheekhayga maaragtay waalidka ah uu noo soo jeediyey baa soo istaajiyey oo masaajidka maana marka hore warbixintii maadaama bilow ahayd degdeg ahayd qaarkeed baan ka yar boodbooday marka waxaan rabaa ishaaraad inaan yar ka bixiyo oo hadda macluumaadka masaajidka aan wax ka siiyo marka koowaad horta waxaan dhammaan rag iyo dumarba ugu bishaaraynayaa cabasho badan oo weliba qaybta dumarka ah waxaa jirtay rabadlaanadii lasoo dhaafay jamcooyinka ay ka caban jireen albaabka ciriiriga oo rag iyo dumarka ay ka wada baxayaan insha allahu kelimadii sheekh ibraahimna way ku jirta oo masaajidka shaqada ku soconaysa maalin walba aan dhammaanaynin ah isniinta soo socota insha allahu berrimay beri dambe ama talaadad may noqotaba rabadaanka habeenka koobaad ama ka labaad intayna dhammaanin albaab haweenka gaaro aba halka masaajidka dhexdiisa laga duleelinayaa oo qorshihiisa haddaan soo dhammaynay marka taa insha allahu tacaala waa bishaaro haweenkii raggii way kala leexan doonaan maadaama coronavirus la jiro kharash kasta ha ku kaco qiyaas hadda lacagta intaan ogay ilaa 4,000 iyo ziyaado oo uu ku jiro weliba alwaxyo iyo wax la soo gadayo ayaa jira laakiin waan samaynaynaa insha allahu tacaala si ay dadku u kala nafisaan midda la waxaan rabaa duruus masaajidka ka socota kitaab sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wasallam ma socdo walaalka sheekh maxamed khayr allah siiyo kutub horena dhameeyay haddana gacanta ku hayo oo akhriyaa jira taxfiid baa jira quraana oo aan rajaynayna samaradan soo socda ka soo socda noqota iyo winterkan gore noqotaba inay arday ka qayb gasho oo xufaad ah oo masjidu samaaxa islamic center ka yimaada oo tartanada ka qayb gashay inay ka noqdaan yaa dhici doona insha allahu tacaala youth programkii aan soo bilownay waxaan soo bilownay coronaviruska ka hor su productive u noqday iyo faa'iidada aan ka helay waxaa ka mid ah inay nooga soo baxeen youthkii yani cadadku xataa hadduu kugu yaraado mararka qaarkood midhaha unbaa la tirsadaa yani dadka tiradooda yaraanteeda laguma cabiro waxaad samaysay inuu ama guuldarri wuxuu yahay inay nooga soo baxeen dhalinyaro dhowr ah oo 4 iyo 5 gaaraya oo maanta macalinimo u diyaarsan oo aan rajaynayno maaragtay waqti muddo cayiman hadda inay macallimiin noqon doonaan ayagu masaajidkan ilaahay subxaanahu watacaala ku xifdiyey ayaguna dadaal iyo waalidkooda ay muujiyeen marka waxaa samirka iyo istiqraarka qofku meesha u qabsado inuu ku dhego fawaaidda ay leedahay waxaa ka mid ah masaajidkan walaalka khayr allah siiye sayid maxamed ibraahim oo iga soo horjeedo oo dadkii masaajidkan aasaasay ka mid ah sidoo ama ii sheegay ama anigu aan ogahay macnaha in ka badan 10 wadaad way soo mareen oo mid walba uu isku day masaajid inuu ka hirgeliyo si ay noqoto ma aynan suurtagelin annaga runtii waxaan masaajidkan waxaan dhahnaa masaajidkan naanays buu leeyahay alla keemaan la dhahnaa ilaahay ma iska qadaray wuu iska socday wuu iska luudahayay marka kelimada sheekh ayaa caawa soo jidatay insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa isaga laftigiisa iyo culimo kale oo waaweynba inay rabisha rabadlaan oo hadda soo socotana ay duruus rabadaaniyaan ka bilaabi doonaan ay si joogtaan saan kelimadeedii hore aan ku idhiba ay u soo celcelin doonaan marka aad iyo aad waxaa laga yaabaa markii salaada laga baxo durba in dadku degdego sheekh cabdiraxmaan timeka aad u fiirinaya laakiin waxaan kuu sheegayaa timeka hadda guri haddii la tago qof walba waxoogaa social media iyo kolley waxuu yaro fiirin aad loo seexan mahaye waxoogaa iska axad weye caawa axad weeyaan marka dhib ma laha waa cibaado laakiin hadalka waan soo gebagabayn insha allahu tacaala si salaada fajirka ugu muhiimsana aan looga tegin dadkii jamaacada ku tukan jiray culimaduna meel fog bay ka yimaadaan ayaga ugu xuquuq badan oo aan oga qaarkood inay soo daaheen ay meel fog ka imaanayaan baan ka wada aan daahinayno marka ikhwaani fillah waxaan rabaa kelimadii aan kusoo gebagabeeyo masaajidkan wuxuu marti u yahay gacantana ugu jiraa qof kasta oo muslim oo xaafadan degan wuxuu awoodo inuu geliyo oo ugu banda tacmiir inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billah يعني هدينو دد أهل إيمان أو مؤمنين عينو هاي مساجدنا صاع عمرنا مساجد واحد تربية وتهاي ما أنت وحنقول لك كفتة ما يدد أخياره صاحب بدأ يورق ولي بقى أيوة وحنقول لك كفتة ما كان دوري محاضرة عاو شرتي يعني دوده حقيقة قمري لصعوا هذا حفر الرزق إنه متشري عاو محاضرة ما اللي جيدين هي مركا يزنقون إن حوجات ضدك مركي محاضرات كي وحيل إني ولا حول السويدين هي نعم وحول السويدين وأنا السويدين دونا وأنا السويدين شري مساجد كل ساعة سقول اسمي كان كلمة هذا دمام مساجد كود اسمين إن شاء الله تعالى أنت أسمع كتاكيدنا
aniga naftayda daciifka ugu dambi badan uguna cilmi iyo caqli gaaban iyo akhyaarta ka soo qayb gashayba jazaakum allahu khayran aad baan ugu mahad celinay mar labaad culimada ka soo qayb gashay salaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekha ducadiisa baan tos marka insha allah tacaala waqti inooma hadhin sheekh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم عافنا واعف عنا اللهم توفنا وأنت راض عنا اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير أعمالنا خواتيمها اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم بلغنا رمضان واجعلنا من عتقاء رمضان يا رب العالمين إلهي أنت جرن الله عافيه مساجد كان شاكو بي مساجد وين ومركز الله كديغو إلهي هكال مي سبحانه وتعالى dadkii u istaagay ilaahay jannada ha geliyo subxaana wa tacaala ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu ilaahay caafiyo inta lunsanna ilaahay inuu soo hanuuniyo dadka muraadkooda ilaahay uu sahlo ilaahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta iska tabardarananahay oo halka qurbaha joogo ilaahay hana xifdiyo subxaana wa tacaala ilaahay hana xifdiyo subxaana wa tacaala ilaahay cilmi naafic hana siiyo waalidiintina allahu dambi dhaafo dalkeeni nabad allah nooga dhigo dalkeeni nabad allah nooga dhigo dalkeeni nabad allah nooga dhigo qulubteena allah isu soo jiido ilaahay subxaan fidada naga badbaadiyo sala allahu calaa nabiyina maxamed waalihi wasaxbi wasallam ajmaciin